gudoomiyaha maxkamadda gobolka degmo gabiile khadar ibraahin jaamac ayaa xilkii u dhaariyay xildhibaan axmed maxamed shirwac oo ka mid noqonaya golaha aqalka deegaanka ee gabiile kadib markii ay ka baxday allaha u naxariistay xildhibaan cibaado maax cilmi gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gabiile khadar ibraahin jaamac oo ugu horrinba goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi waxaanu halkan ku dhaarinay xubintii komishanka golaha deegaanka ee cusbayd ee buuxinayay golaha deegaanka ee gobolka gabiile inagoo hore u ogsoonay inay geeriyootay marxuumad cibaado oo halkaa banaysay halka waxaanu ku marnay dhaartii sharciga ahayd iyadoo ay waajib tahay xubintu intaanay shaqada bilaabin in la mariyo dhaartaa kadibna ay shaqadeeda gudato waxaan halkan kasoo jeedinayaan xubintaa kula dardaarmaya oo keliya maadaama aynu kutubkii munasalka ahaa gacanta u saarnay in waajibaadkiisa si diinta islaamka iyo sinaan iyo cadaalad ay ku dheehan tahay wax weeye u fushan doono ilaahayna waxaan uga baryaynaa hawshaa culus ee aan u dhaarinay maanta inuu si mugleh maamulka gobolka iyo ka degmada ee gobolkani gabiile oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa maanta taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2020-ka waxa halkan aynu ku buuxinaynay xubintii golaha deegaanka ee geeridu bannaysay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo xildhibaan cibaado maax cilmi runtii qof aada iyo aada qaali u ah ahayd waxaan u rajaynaynaa cibaadeyna naxariistii janno ka waraabiyo mar labaadna waxaan u ducaynaynaa xubintaa cusub ee golaha deegaanka ku soo biirtay ee maanta halkaa lagu dhaariyey runtii sunnaha dowladnimaa dee leh in hadba dee ciddii shaga bannaysaa ama geeri ku timaado ama xilal kale loo magacaabo ama si kale isaga cashisaaba in cidda ugu xigta ee liiskahay ay runtii ay buuxiso waxa weeye washruucda iyo dastuurka iyo xeerka doorashooyinka inoo yaala tii unbaynu maantana inaguna aynu dabaqayna runtii dardaaran waa ninkaa weyn oo waxa weeyaan dee waa ducaynu maanta u sii raacinaynaa dhinaca kalena maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa ku ambaliyeeyey madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan khudbaddii uu ka jeediyey shirkii labada dowladood ee somalilan iyo soomaaliya ee dhexdhexaadinta ahaa ee lagu qabtay dowladda aynu jaarka nahay ee jabuuti halkan maanta waxaynu isugu nimid inagoo ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmaba ah in aynu taageero u muujinno safarkii uu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo waftigii uu hogaaminayey ee runtii uu kaga qayb galay shirkii lagu qabtay jibuuti ee runtii ay ku wada hadlayeen somalilan iyo soomaaliya oo laba dowladood ah run ahaantii madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne xogogaal ah oo runtii waaya arag ah khudbaddaasi waa khudbad dhaxalah oo taariikhi ah oo ka warramaysay waayihii ina soo maray runtii iyo wakhtigan waxa taagan iyo waxa soo socdaba uu khudbadda taariikhiga leh ee garnaqsiga ah ee ka warrantay ama soo koobsatay wixii hore u soo dhacay iyo wixii dhacay intaynu jamhuuriyadda soomaalilan ahaynba wixii laynagu sameeyey iyo waxaynu qabsannay aada iyo aada baan runtii madaxweyne kuugu hambalyeynaynaa waxay ahayd khudbad aan aada iyo aada shacabka reer soomaalilan siday u dhan yihiinba raalli gelisay islamarkaana caalamka iyo dadkii meesha joogayba tustay oo garnaqsi dhammaystiran ah waa cilmi maxamed jaamac fugaan aragga xorta star tv magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gabiile